هل كان ايدك سؤال ما قطعت؟ سؤال كل سؤال يا شاكر، سؤال شاكر صراحة صرت سؤال هذا ها وان قبل السؤال ثاني سود انت قف كان كرجه محاك وقوم ميانو قف كان عيد كرا هاين ميانو او دكتور ولا توتا تشرا هاين وقف كرجه انكو يا قامبا وقف كرجه سون محاني هذا ادير يا اب يا ابتي يو وح ولا بوت او ددكيس قف كان ددكيس ولا صوت عيد هذا ددكيس سون راعي وين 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 سؤال شباب هذا وتايج شو aniga sidoo hadda kaysoo sheegaba nin wax ka yaqaana ama wax ka og kiiska ma ihi kaysoo baa yidhaahda aniga aqaana laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxaan qiimeynayaa abuuska heerka uu gaaray inaad samaysaan ayaan qiimeynayaa abuuska aad samaynaysaan wax xitaa tiktok uu ogolyaha maaha abuuska aad samaynaysaan wax dalka maraykanka ee sastifka aad ku nooshihi sharciga la yaqaano laga ogol yahay maaha wax aad ku samaynaysaan qof dumara heerkii loogu talagalay way ka baxday xuduudda waad ka saarteen ruu in sheegaya qofku mar waa la kabtami karaa laakiin saa wax wadaan xad ka saarteen aniga qofka keliya ee gabadhaasi inta badan ku kalsooneyd ee la sheekaysanaysay ee dokumentiga dhulkeeda ku aaminta gurigeeda yaan ahay waa in sheegaya qof keliya ee koobi baasaboorkeeda ayaan ahay ha qofka aniga ka hadlaya wey ma fahmta marka hadday idinka dib kalsoonta soota shaak noona hay soo dhowira waan gartay ma tii cabal ma dhowahay waxa weey noona xariiso soo dhow su'aasha labaad waxa weey su'aasha labaad waxa weey waa saddexaad qofka saddexaad saddexaad ha oo qalqalif aad u qalqalif qofka ni meelu ehel lahayn waxaan u su'aashaas sacadi gama jawaabin ani weey baasaboorkiisa hayaaba tiri turki qofka la seexatay ee turki u kaxaysay ee turki isku aragteen ilaan waa adiga lama caddayn kare qofka turki isku aragteen yuu ahaa mahanadan imikaynu arkay muu ahaa ilaan waxaa tiri hanaan la seexdo turkiaahir baa hadlaya adu deeqow daahir baa hadlaya qofka turki la seexatay yuu ahaa iyo wixii caayo waa cay anu naaga qabin lama seexdo anigu hanaan la seexda meelna kuma dhihin nimee wixii caayo waa cay anig gabar turkiga aan isku aragnay oo guriga ka gaatay oo halkaa aan ka wada hadli jirnay oon telefoon snapchat ka wada hadli jirnay way jirtaa gabadhaas waa gabadha imankeeda dacweyneyso oon hubo oo hadda kamer ka wada hadlaynay gabadhaasuna maxkamad bay u socotaa su-aasha ku saabsan gabadha ehel ma leedahay maantida hore aan ka jawaabay gabadhaas hadday ehel leedahay waxaa la rabaa suldaankeedii caaqilkeedii guud iyo adeeryaasheed inay meediyaha soo fadhiistaan oy caddeeyaan haddii kale waxaad sheegtayna sax si ugu dambeysay waxaa horoo dhan way dhammaaday waad ka jawaabtay halka midh aa dhamana waxa weeye lifeka markuu ku jiray ee codkani qarxay waa isagoo naxsan uu lifeka markiiba xuray imanka full videogi aniga haya intuu naxay naxday ba hena markii life ku jiray waay ay u jartay haddii uu codkuciyaasu-aashaasi madaxweynaha ciyaalka xaafaddan wuu joogaa wuu imaqlayaa waxaa ka jawaabaysa hana aniga maa qof ka jawaabay anaa ka jawaabaysa aniga way dhamaad hal mar ma ku socdaa 1 minute noo naxariis soo dhow daahir waxaad su-aal soo dhoweynaada daahir uu joogaya waxoogaa maya aad baan ii salaama dhammaan inta meesha joogto dhammaantiina daahir deeqo shaakiro cabdiweyno adiga total boy iyo dhammaan intaas jirto nin waxaan rabaa wax yar inaa iftiimiyo hadda inta hadlayseen inta kolle waa ogaa dhow kolle hadal baa laga dhihi doonaa hadalkeyge laakiin aniga inta hadda meesha saarneydeen lawyer baa wacay almost waxaan iskaranaynaa maxaa la dhahaa waxbaa soo kordhe almost waxaan iskaranaynaa ilaa 2011 soo meeqaa laga jooga 11 sano umaleynaa waa weydii su-aashan waxaan dhahaa qof haddii lagu dhaho qaniis sharciga maraykanka muxuu ka qabaa wuxuu yiri sharciga wuxuu ka qabaa waa caay adigu qof caynaysa oo kale wey laakiin haddii qofkii lagu celceliyo uu yiri qofkii bal hadalkan u fiirsada haddii qofkii lagu celceliyo qaniis waa markaas waxaa isku bedeleysaa harassment sax markaas harassmentigiina maxaa la dhahaa markaas qofkaas uu ku dacweyn karaa laakiin hal mar iyo laba mar haddii qofkii dhaho qaniis waa adigu qof caynaysa uu yiri laakiin haddii oo qofkaas laga daba dhigto markaas sheekada waxaa isku bedeleysaa harassment qofka markaas sharcigu soo dhaweynayaa inuu qofkaas dacweeyo kol waa intaas haddii gawaran loo soo isticmaalo mediana gawaran haddii media loo isticmaalo kamsidaroodna
ama Soomaali jooga ama Kenya jooga ama Yurub jooga magacaysas lagu soo taray laakiin waxaan ka dhigay isaga qof ku ag joogo haduu ku dhaw qaniis maxaa uu sharci ka qaba maadaama isaga tii sharciga tii naga badiyo isagu wuxuu yiri laba mar oo haduu qofku ku dhaw qaniis oo kala waa caay wey laakiin haduu qofku ku sii daba dhigto oo ku sii daba dhigto oo maxaa la dhaa markaas waa rasmi taas ku bedelaysa shaakada hey حريص سو سعرف ودي هذو قف لا عمر هو مر صدحات كجبا حكا ور برمامج شباب مر كان محور لاير حاكولي ان ارتا وحو يير وادي قف عيني سدو يير وا ما حالا دا كيس مكو مانايو اوكي نو ده حريص قف يا هيبه اوكي قف كان ويا يا هيبه اوكي وي كان دو ده هذو يا هي هدي قفكي وحا لا يير دي قفكي هذو وحو يير هدي قفكي ادب دغتت waa adiga oo warehouse ka shaqeynay sidoo qof maalmo walba ku caayo waa madawdahay waa macaalada waa saas tahay wadankan muu dhalan marka koowaad wax dhigi karta stop mar labaadna stop mar saddexaadna stop mar afraad stop laakiin u yiraahdo hadii soo dhaafto u yiraahdo marka sheekada waa harassment harassment oo waya haya anagu hanaan riid ma hanaa la yiraahdo ma markii baan ku joogay okay wax kale idin sheegay wax kale idin sheegaya mid ka mid ah sharciga hadda way hor yaalla waa isku kara kaamilay ku kara dhegayso ma waa qofka dhegayso dhegayso hadii intaa qofka asoo qaniisa ayaa waxay ku qorta beelayaasha wadooyinka discrimination asoo xitaa qaniisa ayaa ku dhigi karin qaniis baa taa do qasnay soo dhigay ma dhigay umana doodayna hadda daahir loo mar doodaya hadda qaniis noona xalis ma maqashaa qofka hadduu istileey ma ka tusaalahay ma ka hanada soo kale ama nina haado ama gabadha baa hadduu ma ka tusaalahay istilo aw dhaho macnaa ragaas ay ugu kalifay caynka anaga wax eedamay nooga imanaysaa dhaw kulli wada xiraya kulli wada xiraya aniga aamud ayaa tahay ku jawaabay wada xiraya aniga aamud wada xiraya wada xiraya bal su'aashaas bal waa qaadaya hadda mariba afkiga inuu waxba ka soo baxaan su'aashaas yaana idin sheegaya day google-ka waxa ku qortaa unbaan lawyer waxa ku qortaa google-ka qof kasto defamation of character and harassment waxa ku soo baxaya is a serious crime you committed a crime okay ku qoro qof kasta google-ka fiiriya homosexual-ka qaybka ah uma doodayna hadda ma doodayna waxa u doodayna ilaahay waa qaris ma doodayna ilaahay waa qaris ilaahay qaris naga wadhiga sax ilaahay naga wadhiga ma doodayna waxaan arday ku dhacday oo asagu soo doonto oo public figure isagoo ah iska dhigo naag iska dhigo ya oo rag badan ku shukaansado ayada dambiga galaysaa qalisiga galay dambiga daahir oo arid su'aasha ma leh realiga qarin macnaa qof haduu istaroos ku dhaco asagoo dhaw dhibaato leeyahay dilut saarahan aniga dambiga ii imanaya muxuu yahay hadii aad dadkiina mareyka joogaa taqaanaan ninka la yaanoon xariiso aniga ma dambi baa ii imanaya lawyerkaagu muxuu ku yiri haddii macnaha dad ay social media ka sheegsheegaan istilaba qof tusaalahaan dad ba istilaytaa anaa caddaynteeda haya waagi daabshiil isdacweyneynay waxaa ila kulmay oo i balansaday dhakhtarkayga wuxuu igu dhahay maadaama daabshiil kambani weynay tahay ee lacago badan ku istimcaashay ya oo dacwaddu ay laba sano hadda dhaaftay
oo intaasi ay meel kasta loo raga qabanaayo kiis dadba lagu furaayo ma dareemaysaan nightmare ma dareentaa haddaan dareemo maxaa dhacayaan kuur waxa uu information baad leedahay lacag magdhow ayaa leedahay kiiskaaguna waa daro haddii maskixiin dhaawac ku gaaray dhegayso lawyerkayga u sheegay waxay ugu yiri waxay halaynaysaa professionkaaga shaqada haddii aan kiiska qaadano dhahno waa ka guuleysanaynaa lacag badan ba magdhow aad ka helaysaa laakiin dalka waxaa lagaga diiwaangelinayaa inaad tahay qof oo maskixiyan u dhaawacan ma fahamtay marka beri waxaad sheegto iyo sumcadaada ayay dilaysaa ka fogow ma fahamtay marka waxa weeye haddii ay tiraahdo aniga harassment ee lagu sameeyey defamation harassment haddii la yiraahdo they committed crime ma fahamtay dabeetana magdhow baa laga qaadaya xabsina waa loo dilaya hadii loono way dhici kartaa laakiin waxay dilaysaa beri sumcadda hana halkaasay ku dhimanaysaa oo waxaa loo aqoonsanayaa qof xanuunsanaysa maskixiyan labada hablood baa soo qabta gabar wax soo baratay abarkii iyadata mutacalimada aan lifekeena buu yidhi nalaga yeeli maayo waxaa loona qof baad noo soo samaysay haddii aan maxay kale samayna buus yiri inaga socon mayso wuxuu yidhi the only thing idin banaan waa inaan dadkan fleytaartiinka cabsi gelinaan dana maxkamad iyo waxba idin sugayaa saasan ku baqayaan oo de waxba shardi ma yaqaano waa dhagweyne fakatax bay odhanayaan only way idin banaan waa midaasuu yidhi mogti kadib hawshanu soo jaabajaabay mara habaabin baa idinku sameeyey dhinac kalean laydiin riyaxay waka qaar baa dabada sii geejistayinatanaysiinoiyadanaaaa hawshaada wado ha wareegta grant wiligsheegayo aniga kumaba jira aniga hadda igu soo dir anaa kule igu soo dir hay walaal soo dhow boss lady arrintan bal adud kole dee waad u k baa joogtaa sharcigaa maxaad ka taqaanaa lagaalaa imaka soco horta aad baad ii salaamayaa aw inatii habargidiraa soo qabtay inatii habargidir soco daahir cala soo baan u su-aal weydiinaya su-aashaan weydiinayaana weyaan daahir cala soo nicima jokar waxaa social media ka caayaysay moodan wanyeer intaan anigu aan maqlay ama aan xogta ku hayointaan wix dembi aanay lahayn ayaa dekada ka saaraysay waay adiga dacwad lagugu soo furi waayey hadduu sharci ka shaqaynaya social media ama maxkamad lagula tiigsan waaye qofkaas dhan waxaad ku xadgudubtay wix aanay ahayn baad ka sheegtay xadgudub baad u geysatay raaligelina kamaad bixin waxna kamaad siinin codadkaagu way duuban yihiin wixii aad ku tiri way duuban yihiin waay aad markaa u leedahay hani dadku way dacweyn kartaa adiga si laguma dacwo sharciga hani